بهالسنة. إذا معوق درس وما نذهب ولا إذا معوق درس وما نذهب ولا هذه هذا يوم أحسنتي. تاستي جلجوب وطلع تولي جلجوب وطلع قد أدى على الشواب بأمرك حد خوب مو جامل قرقر نفتينا مرة بان مالكينا مرة بان
waxay gudanayaan waajibkooda ah in aad nabad ku noolaataan, si sharaf leh ku noolaataan, xurriyad ku noolaataan. Waad garanaysaan nimanka cadowga ah inii ma ogola nolol, inii ma ogola nabad, idii ma ogola ganacsi. Hadday idii ogol yihiinna waa mid aad ku jujuubantii jujuuba oo waxaa la soo baxdid kala bar oo bar laydinka dhaho soo ma. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo shabeellada hoose ah ayay ciidanku qabsadeen, kasoo bilow Sabiid, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale oo hadda aan joogo. Dhammaan magaalooyinkaasi ay gacanta ku hayo weli ciidamada dowladda joogta. Taas tusaalaha idin kugu noqoto inaysan jirin meel looga noqonayo. Waa joogaynaa, waa deganaanaynaa, cid naga saari kartaa ima jirto. Cadowgu awooddeenna uma babac dhigi karo, nama soo haweysan karaan. Idinkana waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin shacabkii deegaankan, warma dhib baa nagu qabtaan? Maya, inaan idinla joogna dhib baa ku qabtiin? Maya, waxaan rabnaa inaan nala shaqaysaan, wada shaqayno, aan idinka ammaankiina sugno, ilaaha ammaankiina sugi kara. Annagu bini aadanaan nahay, laakiinse waan dadaalaynaa. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, midowno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan dhibaateeyey dhibaateynaya maalin walba, gawaari qaraha inta soo raraan dadka ku baabi'inaya inaan ka hortago. Maalin ilaahay keeno, waad garanaysaan qof aan waxba galabsan oo muslim ah ayay waxay ku dilaan, waxay u dilaan si arxandarra ah, ama qaraxa ku dilaan ama ha gowracaan. Ilaahay un baa cadaabta iska leh, asaga waa cadaabi kara. Qof bini aadan ah oo nolosha lagu gubo, qof bini aadan ah oo qarax gaari qaraxa inta la soo rara lagu dhufto, war diinta islaamku miyay qabtaa? Waa ka xaaraam, xaaraam waay, waa maqdac. Sidaas darteed shacabka reer Jannaale, waxaan rabnaa inaad noloshiina sidii caadigeed u wadataan, magaaladiina furataan, dukaamadiina furataan, guryihiina lagu soo noqdo, laakiinse mid ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibkeeda buu idinku dhacaa. Sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay, cabadaal isweydaarsanayaa dhexda uga jira, idinkaa dhexda uga jira, laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan. Way soo socdaan magaalada bannaankaas kula baxaynaa, isma soo gaaraynaba magaaladan, ma ku dhex dirirayn, waa haddaad nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan markayna soo xabadeeyaan, anagu gacamaa ka noqon ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa soo ma. Yaa dhib ku qaba shacabkaa, dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale, markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro xaqiiq waa, mar allaale markuu magaaladan soo galo, nala socodsiiya. Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa, horaan ka qabanayna. Dhib maa imaanaya markaas, ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beytood soo ma. Annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqeyno. Qof allaale iyo qofkaa tidhaahdaan amnigu khatar ku yahay ama cadowgu la shaqeeyaa, dib dambe idinku kuma soo laabanaa, ilaahay idinkiisa. Waxaad tihiin dad Soomaali ah, xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dawladdu ay gacanta ku hayso
waxa ka furan iskuulad waxbarasho oo tayo leh, waxa ka furan cusbitaalo tayo leh. Sidaasi la mid a dadka Janaale xaq ay u leeyihiin soo ma, in wiilka Janaale ku dhashay inuu helo meel waxbarasho oo tayo leh. Dadku dhammaantiis ma wada ahaan karo dad wada reer baadiya ama xoolo dhaqata ah ama ah beeraley. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad dhakhaatiir oo daaweeya. Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad cilmi leh oo waxbara. Sidaas darteed, haddaad idinku noloshiinna jirtiin in aad u noqotaan dad xoolo dhaqata ama muxuu ahaa beeraley ah, caruurtiina firka fir farac ka fato. ciidamada gaygeenu leeyahay ka siman magacagu misna karaa kadisano karaa gooni weeyo annagu gashki dalkaanahay gashanka xararkale gorgorkiyo labada waran xaliimuhu gaafe xidigtu gudkagata annagu gashki dalkaanahay gashanka xarar kale gorgorkiyo labada waran caliimuhu hukafe xidigtu gurka kagata maraakiib dagaaliyo biga gaa wada maraa